بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ملك ستوتشوكتان وحد كسور دواتان ورك عربسي النيوز قد بدأ ورك يحلق أنه تكون دوان دونتان وحا كمدا حكومة دا سومالي لانا ياكا ديكتاي برنامج أي شيكتين دولة دا سومالي ياكا ودى مقالة دا مقديشو لنا عكالي حكومة دا سومالي لان وحا يمار كالتشوش سيستعمال كبعاها madaxweynaha xilka ka degay Afghanistan Ashraf Ghani oo maalmahan warkiisa la laa ayaa la sheegay inuu gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta dawladeed kuwaas waxa ay qaar ka mid ah qodobada ugu door karo la warkeyna kuwa ay kuwa kala faafasan waxaad ku daawan doontaan warkeyno fidsan kinta koray Saudi Arabia qadar adeega bulshada ah noocyada ashuuraha haddaba hadaynu noocyada ashuuraha idmid isudul taagno saayaqoon ugu yeeshaan ashuurta ku waajibtay ashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu nafaray xeerarku waa sidan ashuurta maashka shaqaalaha waa ashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen waxa xeerku waajibinaya inuu ka reebo loo shaqeeyuhu isla markaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee ashuuraha bariga ugu dambeyn 15ka cishe ee bisha xigta bisha ay ashuurtu waajibtay xad warkii ofitsan kumada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markale ku celiyay inay joojisay adeegsiga iyo ganacsiga bacaha oo khatar ku ah dhanka iyo xayawaanka wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shir ayaa sheegay xukuumadu ay dib u dhaqan gelisay wareegtadii ka soo baxday xukuumadii madaxweyne Siilaanyo sanadkii 2015 ee lagu mamnuucay soo dejinta ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha kulan ay isku yimaadeen gudiga bilicda ee heer qaran ayaa ay ku go'aamiyeen laga bilaabo maalinimada shalay in la joojiyay adeegsiga iyo ka ganacsiga bacaha wasiir saxad ayaa sheegay in cidii lagu arko laga qaadi doono talaabo sharci ah ay ciqaab ku mutaysanayaan waxaanu ka digay in mas'uuliyiinta dawladda iyo kuwa dhaqanku ay u garan garaan dadka jabiya sharciga lagu joojinayo isticmaalka ka ganacsiga iyo adeegsiga bacaha maanta oo 4 bisha August ay tahay 18 waxa kulan isugu yimi gudiga bilicda ee qaran oo ka kooban wasaaradaha iyo hay'adaha arrinkan uu khuseeyo dawladda hoose iyo ganacsatada kulanka waxa ka soo baxay qodobada soo socda koo in la dirdir geliyo oo la dhaqan geliyo dikreetadii madaxweynaha ee soo baxday bishii April 2015 ee mamnuucaysay soo dejinta ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha in ciddii lagu qabto ku xadgudubta sharcigaas la mariyo sharciga iyo xeerarka u yaala qaranka ee ciqaabta ay ku mutaysanayaan in lagu wargeliyo dadka ka ganacsada in xeerkan la dhaqan gelin doono laga bilaabo maanta oo bisha 18 tahay in shicibku uu gacan ka siiyo hay'adaha u qaabilsan fulinta sharcigan ay gacan ka siiyaan fulintiisa in dadka mas'uuliyiinta amba mas'uuliyiinta dhaqana
بمسؤوليات حكومتها أني أجرجارين تذكر كحد قد به شرعية ممنوعية كجناسية يسود جنتا بعه وزير وزارة الرمحة جودها الصومالي لان محمد كاهن أحمد أيه وحاء وأيضا معلسو تشيدية دولة فدرالك يا صومالية وزير محمد كاهن أيه كويدي صومالي أنا ودو برنامج إسدحقال لقاقال إحابورة يوردن يرد الصومالي لان إيه صومالية وقو شيغي إن آنو فائدة لهاي وزير كايا حسين آنه وحبك سوكور إنهنين إسدحقال كحمر إيه هرقيسا لقا سميهيو سيدوك وزير وحاء وشيغي إن دلن يرد الصومالي لان أي مقالة مقدشة وتغين برنامج إسدحقال كدلن يرد oo ay Soomaaliya ka shaqeynayso barnaamijyada imika ay wadwadaan maxaa kamida waxa la yiraahdaa isdhexgalka aya kamida war xamar iyo jawhar isma dhexgalaan xamar iyo afgooyo tadbiye lama tabis u si jiraana isma dhexgalaan baydabiye kismaayana isma dhexgalaan xamar iyo baladeenana isma dhexgalaan bal isdhexgalka xamar iyo hargeysa laga sameeyay muxuu kordhiyaa ما هبنا هذا نقولين وبنكون أراد إن كنا لنا شهور ريو هذا حقها إنه هنا وحكم إذا للي يرد إني وحبلي إن ما باله وبرنامج هذا اللي هو شهور ريو وحمر تجي إني إما كحالة أوحن ينرش أوحن ينبت أوحن أي كتشوجان ما مش كاس ده قال كده اللي يرد دقن كي يفنكا ayaa kamid ahaa qodobadii lagu soo hadal qaaday wada hadalladii fashilmay ee u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa ku dhex maray dalka Djibouti 15kii Juun 2022 madaxweynihii xilka ka degay ee Afghanistan Ashraf Ghani oo maalmahan wararkiisa la laa ayaa la sheegay inuu gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta telefishanka Cable News ee dalka Afghanistan ayaa ku waramay in Ashraf Ghani uu markii hore u baxsaday dalka Tajikistan kadibna uu gudbay dalka Oman laakiin ugu dambeyntii ay la xogaalay xaqiijiyeen in uu ka degay caasimadda Imaaraadka Carabta sarkaal ka tirsan hay'adda amniga ee Imaaraadka ayaa arbacada barta ku leeyahay Twitter ku qoray in madaxweynihii hore uu joogo Imaaraadka 15kii August 2022 ayaa Ashraf Ghani iyo xubno badan oo kamid ah ehelkii iyo dadkii ku agdhowaa ay ka soo baxeen Afghanistan kadib markii uu xilka iska casilay waxaana jiray warar uu sirdoonka Ruushku helayo oo sheegaya in uu si qaatay lacag balaayin dollar ah Ashraf Ghani oo muddo 7 sano ah ahaa madaxweynihii 14aad ee dalkiisa Afghanistan ayaa lagu dhaliilayaa in aanu waxba ka qaban dhismaha hay'adaha dawladda ciidamada iyo waxyaabaha amniga iyo musuqmaasuq taasoo sababtay in ururka Taliban uu todobaad gudihii kala wareego dalka oo dhan kadib markii ay ciidamadii Mareykanka ee ilaalinaya ka baxeen dhinaca kale hoggaamiyasha ururka Taliban ayaa isku muujin doona dunida si ka duwan 20kii sano ee la soo dhaafo inta badan qarsoodi ku noolaayeen sida uu xaqiijiyay sarkaal ka tirsan ururkaasi dunidu waxa ay si tartiib tartiib ah u arki doontaa dhammaan hoggaamiyasheena ma jiri doonto dhumaalaysi iyo isqarin dambe ayuu yiri sarkaalka sare ee Taliban oo diiday in magaciisa la sheego isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters sarkaalkan ayaa sheegay in xubnaha Taliban lagu amray in aysan u dabaal degin qabsashada dalka oo dhan wuxuuna intaasii ku daray in dadka raidka ka qaadayaan kubka iyo rasaasta madaxa sare ee Taliban ayaa muddo 20 sano ku jiray dhumaalaysi iyadoo qaarkood hoggaamiyeyaasha siyaasadda iyo militariga aan laga hayn wax sawir ama muuqaal ah tawdiyo qodob kaas ayaa ugu dambeeyay xilitaanka wareedinta warkan warkii kulmi doona waxaan ka tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.